aynu ku bilownay ee warbixinteenna waxaynu ku soo qaadanaynaa isla markaasna aynu ku naaqishi doonaa mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida somalilan ayaa waxay kulan xuquraysi ah kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha somalilan xarunta baarlamaanka iyaga oo ka wareystay howlaha ay wasaaraddaasi qaranka u qabato iyo waxyaabihii u qabsoomayba. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha somalilan mudane axmed muumin seed oo mudanayaasha golahaasi faahfaahin ka siinayay waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii markaasi uu wasaaraddaasi hoggaanka u hayay halka uu sidoo kale mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida somalilan u faahfaahin kooban uu ka siiyey qorshayaal hor leh oo uu ku horumarinayo wasaaraddaasi. Waxaana hadalladii wasiirkaasi ka mid ahaa horta saad ogtihiin somalilan waxay leedahay 7 doox oo biyo shuba. 7 dooxba waa runtii waxaan maleynayaa 3 iyo 4 inay kala tahay baryo galbeed. Waaheen mashruuceynii hore sanduuqa horumarinta somalilan SDF-ka la yidhaahdo ayaa intii anigii iga horreysay mashruucan hadda inba bilaabin doona kii ka horreeyey baa laga xidhay iyo biyoxireennada waaheen xagga sare laga sameeyey. Runtii mashruuca dee aan u gacanta ku maanay markaa intaan wasaaradda imaan bay ahayd, laakiin wax badan bay iyay qabteen. Waxaa noo qorshaysay annaga ka wasiir ahaan wasaarad ahaan beeraha, haddii ilaa yidhaahdo kan imkaan wadna waa biji ay jarmalku naga caawiyeen. Waxaa laga yaabaa in 3 mashruuc oo kale noo yimaadaan. Markaa waxaanu rabnaa 7 biyo mareen ama 7 dooxi biyo maraan sidaynu ama 3 ama 4 uga qaban lahayn dalka. Waayo haddaynu 4 ama 3 ka qabsanno waxaa laga yaabaa in waddan gebigiisa isku bedelo green oo dee biyaha socdaada joojisa. Markaa qorshaha wasaaradda waxaa noogu jira annaga kow inaan dalkan hirgelinno sidii ciidda iyo biyaha loo nabadgeli lahaa, sidii biyahana loo qaban lahaa. Marka biyaha la qabta ciidda ay isku taagi lahayd dadku way manafasa. Markaa mashaariicdaasi howlahaas waa howlaha wasaaradda u qorshaysan. Saad ogtihiin waa bilowgan, hadda bilowgii waanu ku jirnaa. Waxaan se jeclaa inaan wax badan wax ka qaban doono kuwaas waynu qorshaan waynu jira. Waxa iyadu meesha iyadna aad ogtihiino waa iyadan baad maqlayseen waddankan dhowr 20 sano somalilan jirtay siir baa dibadda inooga yimi jirin. Siirkaasi shacabkiina dhibaato badan buu ku hayay. Waxaanu joojinay inaanu siirka dibadda hakino, dibadna gudaha siirka soo saarno. Siirka gudaha ka soo saarayno waa la raadiyaa. Hadda innaga xaruurada galbeedko kale xaruurkao dhan waxa u madaxaa xaruurkada cilmi jaamaca. Cilmi jaamacu fiil waaweynaa oo cadda aad baa loo isticmaali jiray. Galeydiina tii caseed bay ahayd, wixii wax mudayn inuga yaraan. Marka anagoo taa ka duuleyna waxaanu samaynay waaxda sooma siirka isoo celinaysa siirka waddanka lahaa. Marka 2 sano imigu dambeeyeyba wax badan baanu soo saarnay. Waxaa laga yaabaa imika inaan waxaanu haynaa siir waddanka oo kii orijinaalka waddanku lahaay oo aada u fiican baanu haynaa. Kolkaanu soo dhammaystirno waxaanu rabnaa inaan gobollada dalka iskuduyaasha gobollada u qaybino iyagu sii qaybin doonaa. Markaa inuu siirka waddanka dib aanu soo celinaa waqti time bayna u qaadan doontaa sanadkan iyo sanadka dambaba, taasaynu ku dadaali doonaa. Waayo waxaa siir dibadda inooga imanayay iyo caradiinu isma qaalibiyeen oo waxyaabaha nabaad guurka iyo dhibaatooyinka inoogu keenay ee wixii aan soo saarina yaray waxa weeye waa siirka dibadda inooga iman kana waanu yaraynay. Markaa kolley intaasan kusoo koobayan waxaana dhankiisana agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaraddaasi horumarinta beeraha somalilan ayaa si kooban uga xogaal waramay howlaha ay waaxdaasi u qabato iyo goobaha ay ku hawlgalaanba. Cilmigaas soo bartay si marka waxa weyaan aynu barnaamijkii hore u marino runtii barnaamijkaasoo muhiimad weyn u leh inaynu la socono xaaladda dalkeenu hadda wuxuu ku sugan yahay.
waxa inagu soo socda waxa hadda dalkeenu ku sugan yahay iyo si ay xuquuq u helo waxa isbedelay hadalku leenay waxba isbedelay waynu ka tashanayna runtii waa inaynu xuq meel laga duulo waa inaynu haysanaa runtii dhamaan hadda dalka waxa ka shaqeeya 54 xarumood oo ay ka shaqeeyaan 580 qof oo shaqaale ah subax walba iyo saacad walba waxay ururiyaan xuq inalaga ka taa yimid waxa ku sugan ururiyaan runtii xarunta way waxa ka furan xafiis ay khubar joogto oo iyaduna la socota wixii dalka ku soo beegan sidoo kale waxa uu wadamada jaarkeena ka dhacay ee saameynta inagu yeelanaya oo runtii soo saara warbixino kala duwan bishii soo saara laba jeer warbixin brochure yar bishiina soo saara hal mid oo bisha ka warramaya lix saddexdii biloodna soo saara saddex biloodle sanadkiina mid soo saara runtii waxa weeyaan dhammaan markaa macluumaadkaasoo dhan oo hadda runtii waxa weeyaan warbaahinta miidiyaha iyo websaytada wasaaradda beero marka waxa leeyahay runtii ka buuxa dadkuna ay isticmaalaan runtii waxaan meesha ka madhnayn wacyigelinta dhan kastaba ha ahaato wasaaradda haddii ay waddo runtii waxa weeyaan dadka inaan u sheegno waxa qabanayaan waxa ku habboon ee waqtigan waxa runtii waxa weeyaan ay tabanayaan ee isleeyihiin waxay bedelayaan xataa ee bay'adda ku salaysan inaan warbixinaha geestakan la agaasinaya waaxda dalagga wax soo saarka beeraha ee wasaaraddaasi beeraha horumarinta beeraha somaliland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey in dalaggii sanadkan uu si fiican usoo go-ay isla markaasina waxa uu farta ku fiiqay in miradhalkiisii markaasi la taaban karo mashruuca banka wajaale waa mashruuc aada u ballaaran badkiisa guudna uu dhan yahay 5600 hectar ana waa dhul aada u ballaaran dhulka weli maynaa wada qodin waxaanu sanadkan aanu ka qodnay 1500 halkii sanadkii hore aanu ka qodnay 700 hectar iyadoo wasaaradda horumarinta beeruhu gudanaysa waajibaadkeedii himiladii iyo hadafkii ay leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanu ka hirgelinay mashruuca banka wajaale 1500 hectar oo isugu jira laba dalag dalagga qabadinka oo 1500 hectar iyo dalagga qabadinka oo 150 hectar sanadkii hore wixii aanu beernay wuxuu u badnaa dalagga harurku u badnaa laakiin waxaa sanadkii hore noo berber socday qorshe ah cilmi baaris aanu doonayno waxa ku habboon meeshan ee si fiican uga bixi kara waxaanu ka beernay ilaa 16 hectar oo aanu ku tijaabinay oo dalagga qabadinka runtii dalagaas ama tijaabadaasi tijaabo aan ku guulaysanay bay noqotay annagoo haddaba tijaabadii ama cilmi baaristii sanadkii hore aanu sameynay daba socona ayaa sanadkan waxa aanu ku dhiiranay inaanu 1500 hectar oo dalagga qabadinka aanu ka beerno cilmi baarista sanadka hore noo berber socotay qorshahaygii wax soo saar waxaanu isla eegnay inaanu beerno dalag ku habboon carradeenna iyo cimiladeenna maadaama isbeddel cimilaad uu jiro waxaanu idhi war dalagga ku habboon ee wakhti yaroo kooban ku bixi kara biyo kooban ama roobka maadaama oo waqtina uu badanayo waqtina uu yaraanayo u adkaysan kara intaas aynu soo saarno marka dalagaas wuxuu noqday dalagga qabadinka oo iminka muddo 3 bilood lagu soo jaray waxa aanu soo goynay oo iminkana shaqadiisi ay socotaa ilaa 3000 oo kiish ayaanu hadda process gareynay oo aanu package gareynay oo diyaara welina processku uu socdaayo waxa weeye shaqadu way ka socotaa imika mashruuca banka wajaale waxaa qurux badnaan lahayd baydikoo noo yimaado oo nala soo eega waxaa kale oo barbar socotay iyaduna goosashada calafkii ama dalaggii haruurka dalagga haruurka wuxuu isugu jiraa laba qorshe ayaa laga leeyay qorshe waxa weeye in midho lasoo saaro qorshaha labaadna waxa weeye calafkii xoolaha inaynu usoo saarno maadaama ay jiraan abaaro inagu soo noqnoqonaya abaarahaasina inta badan ay saameeyaan xoolaheena ay saameeyaan waxaan ugu talagalay inaanu helno kayd calaf xoolaad calaf xoolaad
waxa jira calaf la process gareeyo calaf keenna naajirkay noo soo baxay caleentaas oo runtii sanadkii hore ilaa 200 ama 200 gaari aanu qaybinay dadka deegaanka iyo dadka geeleyda aanu qaybinay sanadkan kulay waxa way kayd ayuu inoo noqon doonaa xildhibaan mubaarak oo kamida mudanayaashaasi gudida joogtada ee golaha guurta ee somaliland ayaa wasiirkaasi horumarinta beeraha somaliland hor dhigay su-aal ahayd sida ay markaasi ula dagaalamayaan ka wasaarad ahaan ayaxa ka dilaacay markaasi dalka oo dhibaatooyin ba-an ku haya dhinaca beeraha ama wax soo saarka wasiirkaasi beerahuna waxa uu kaga jawaabay sidan dhinaca kale wasiirkaasi mid waa taa tan labaad doorta wax wal oo nimco kastoo ilaahay keenaaba nusoona way leedahay nimco kastoo ilaahay keenaaba nusoona way leedahay baarkaa yaxlaa nimcoolid ilaahay dhuga ku sadaqay sida ka mid yahay waa nimcooli ilaahay baa dadka nugma nasray idinka wasaarad ahaan qorshihiina imika maanta waxaa noo sheegtina intaasoo gaari dirtay intaasoo shidaalib intaasoo kharash baxay qorshihiina wasaarad ku darastee bahalka balinta ururisaanka bihiisa balaa kala layri la kufuraayo inta la ururiyo wasaarad ahaan meesha caalamka inba lagu dayo in la cuni ka qaar wax ka sii liita cune taasaasuaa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 
waddanka inaga dhibo buu nagu hayaa intii marka muddooyin ku dambeeyay sanadkan baa ayuu inoo yimiday yahooda ilaahay wax garjeen inuu nagu soo noqdo qaalkaasi waddamada adduunka cunaa way jiraan laakiin ugu dambeeyay way jiraan inkastoo soomaaliya tubooyinka dowladda aynu jaarkanee soomaaliyana qaalkii laakiin muxuu ahaa qaalkaasi waxaan jecelnahay anagu waanu buufinaynaa inuuna ilaahay nagu soo celin baan la baryay akhyaara dhinaca soo jeedinta iyo isku habaynta qowaani oo ah mr yuri intaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono akhyaara isma dhaafno.